bilowga filimka waxaan arkayna gaariga qashinka qaada oo ay laba shaqaale gadaal ka saaran yihiin isla waqtigaana Lawson oo askari hore ahaa wuxuu u maleeynaa in gaariga qashinka uu banaanka taagan yahay tani uu gudna qashinkii guriga yaala ayuu la soo cararayaa waxay ahaataba labadii nin inay dilay yihiin ayaa soo baxaysa nasiib xumaan ee Lawson ay halkan ku dilayaan intaas kadib mid ka mid ah dilayaasha oo kook lagu magacaabay aan arkayna waqti xaadirkan gaari iibsanaya sila ma filan ahna markuu gaariga dhaxgalay isla markiiba wala soo baxsanaya muqaalka xiga wuxuu isku jaraya iyadoo nala tusayo Colonel John Matrix oo ahaa askari hore oo ciidamada sida gaarka u toobaran ka tirsanaa haatanne buuraha fog ee magaalada ay ku noolaa isaga iyo gabadhiisa yar Jenny ay ku wada noolaayeen shaqadiisi maalinlaha ahayd kadib aabahan iyo gabadhiisa way wada quraacanayaan sila ma filan ahna helicopter ciidan saaran ay kor ka arkayaan isla markii ay dhulka imaadeena generalkii ugu sareeyay ciidamada Franklin ayaa ka soo dagaya labadiisii ciidan ee la socday ayuu ku amaraya in amaankiisa sugaan ugu dambeena John iyo Franklin way kulmayaan walaal John bin Adam lama dhihi karo sida jeerta oo kale ayuu u weena Franklin wuxuu labadaagaya in shakhsiyaadka isku kooxda ahaan jireen labada dilay tani awgeedna John iyo gabadhiisa ayuu amnigooda u baqayay Franklin ka hor intuu san bixin labadiisii ciidan ayuu u dhaafiyay si amaankooda loo sugo xoogaa kadibna sila ma filana koox aan la garnin ayaa John gurigiisa soo weeraraya labadii ciidan ee ilaalinayaana waa laga dilaya John gabadhiisa ayuu laabta gashanaya intaas kadib sariirta inay isku qariso ayuu ku amraya halka uu isagana hubkiisa doonanayo nasiib xumaan markuu Jenny qolkeeda ku soo laabtay Diaz ayuu halkan ku arkaya waana mid ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday Diaz wuxuu u sheegayaa in kooxdiisa ee Jenny intuu maqnaa afduubteen John ayuu soo bandhigayaa inay wada shaqeeyaan hadii uu doonayo in gabadhiisa uu mar kale dib u arko John hadalkiisa uu ka xanaaqayaa ugu dambeena uu ka taqallusayaa intaas kadib isagoo gabadhiisa soo badbaadin rabay wuxuu ogaanayaa in gaarigiisa fiilooyinka laga gooyay inkastoo ay arrintan jirtay John xooggiisa ayuu isticmaalayaa waxay ahaataba intuu ceyrsanayay sariiq ayaa loo dhigay ilaa ugu dambeyn cirbada suuxdinta lagu duray John markuu soo kacay wuxuu is ogaanayaa in la afduubtay kooxdan afduubka geysatayna waxaa hoggaaminayay askari hore oo Bennett lagu magacaabay iyo sidoo kale Arias oo ahaa nin dictator oo hore madaxweyne ka noqday Koonfurta Amerika ujeedkiisana wuxuu ahaa inuu John u diro magaalo kale si uu markaa u soo dilo ninkii madaxtinimada kula tirtami rabay doorashada soo aadan marka gabadhiisa loogu hanjabayna in la dili doono John wuu ku qasbanaanayaa inuu howlgalka soo fuliyo intaas kadib John airport-ka ayaa la soo qaadaya iyadoo Henricas la raacinayo ninkana ayna wada shaqeyn doonaan intuu howlgalka ka dhamaanayo inta lagu jiray raaridda diyaaradda John shaqaalaha ayuu ka dalbanayaa in parkin loo keeno marka uu fursadii uu raadinayay helayna Henricas iyo qorsagaara oo kaliya ku dilaya meedkiisana wuxuu ka dhigayaa sida qof hurdaya oo kale si aan markaa looga shakinin dhab ahaantiina qofna ma ogaanin John dilkii uu geystay intaas kadib qaybta cargo-ga diyaaradda ayuu soo galaya ugu dambeenna diyaaradda iska soo tuuraya meel biyo ah markay soo gaartay walla filimada hindiga kana baka daran duulimaadkan 11 saac ayaa ka dhinna tani awgeedna John 11 saac ayuu haystay si uu Arias gacanta ugu soo dhigo una badbaadsado gabadhiisa ugu horeyn Sally ayuu bartilmaameedsanaya wuxuuna ahaa mid ka mid ah raggii diyaaradda saaray intaas kadib Sally iyo Arias oo taleefanka ku wada hadlaya ayaan arkayna Sally safar ayuu isku diyaarinayay wicitaanka kadibna dhinaca gaarigiisa ayuu soo aadaya isagoo ogeyn in John uu daba socdo isla waqtigaana John gabadhan oo Cindy lagu magacaabo ayuu gaarigeeda si xoog ah ku soo fuulaya isagoo ku amraya in Sally gaarigiisa ay daba raacdo xoogaa kadib maalkan ay istaagayaan maadaama Sally uu gudaha u galay intaas kadib John Cindy ayuu labadaagaya afduubkii gabadhiisa loo geystay tani awgeedna caawinaadeeda uu ka dalbanaya Cindy inkastoo ay markii hore u muuqatay mid la shaqeynaysay nasiib xumo askarta maalka ayaa u sheegaysa in John uu afduub u geysanayo arintana waxay sabab u noqonaysaa in John iyo ciidamada maalka uu dagaal adag dhexmaro xaaladda waxay ka sii daraysaa marka Sally iyo John ay indhahooda isa saareen isla waqtigaana sarkaalkan ayaa John biskoolad ku qabanaya Cindy oo qaladkii ay gashay dareenta ayaana hal mar sarkaalka kala tuureysa muuqaalka xiga John iyo Cindy gaarigooda dib ugu soo laabanayaan ayagoo markaa Sally gaarigiisa ceyrsanaya siday u daba socdeenna Sally gaarigiisa sila ma filana shil ayuu galaya intaas kadib John ayaa gaariga ka soo saaraya markuu weydiiyeen halka gabadhiisa la geeyay Sally wuxuu siinayaa furaha qolka Cook halkana waxaa soo baxaysa in labadooda ay hotel ku balansanaayeen Sally wuxuu u sheegayaa in Cook uu wax walba og yahay John markuu xogtan helay meel buuraha ayuu Sally ka tuuraya intaas kadib John iyo Cindy hotelkii loo tilmaamay ay soo aadayaan
dhinaca kale Arias iyo Bennett gabadhiisa ay keenayaan guri ku yaala jasiiradda qarsoodiga ah ugu dambeena gabadha yar qol ay kaligeed ku xirayaan kor intaysan ka tagin xogaa ka dibna Arias wuxuu ka walwalaya waqtiga ka haray degitaanka diyaaradii uu John Sarna si kastaba ha ahaatee Bennett ayaa u xaqiijinaya in 2 saacadood ay ka dhiman tahay wuxuuna aaminsanaa in John uusan talaabo qaldan qaadi karin maadaama ay gabadhiisa ka heystaan dhinaca kale labadan intii ay hotelka u socdeen John Cindy ayuu tusinayaa sawirka gabadhiisa Jenny dhab ahaantiina wuu ku qasbanaa inuu soo badbaadiyo ka hor inta Arias iyo Bennett ogaanin inuu ka baxay howlgalkii ay u direen intaas kadib siday u socdeen hotelkii loo tilmaamay ay imaanayaan furaha saali ay ku soo galayaan qolkii ay koog ku ballansanaayeen waxay inta xeegay qolkan baaritaan ay ku sameynayaan si ugu yaraan u helaan halka Jenny la geeyay xoogaa kadibna Cook ayaa isla hotelka imaanaya qolkooda ayuuna soo garaacaya John Cindy ayuu ku amraya inay iska dhigto sida inay saali waqti wada qaadanayeen iyada ayna albaabka ka furaysa Cook isla markii uu gudaha soo galay John ayaa dagaal ku bilaabaya labadoodana dagaal aad u qaraar ayaa dhexmaraya Cook inkastoo uu biskoolad gacanta ku haystay John ma joojinayo dagaalkiisa ilaa ugu dambeyn uu Cook dilay nasiib xumana wuxuu dhimanaya isagoo u sheegin halka Jenny lagu afduubtay intaas kadib Cook gaarigiisa ay baaritaan ku sameynayaan nasiib wanaagna adres uu Cook ku sii ballansanaa ayay helayaan isla markiina goobta adreska ay soo aadayaan kadib markii ay imaadeenna John wuxuu garowsanayaa inay tahay isla goobtii uu ka soo kacay markii la suuxiyey waxay ahaataba qaybta sare ayuu ka galayaa si uu gudaha u galo isagoo aan la ogaan si lama filaan ahna wuxuu arkayaa Arias ciidamadiisa goobtanna hubka sharci darada ah ayaa lagu sii diyaarinayaa si loo dhoofiyo Arias ayaana ganacsiga madax ka ahaa intaas kadib John waxa u soo galayso inuu qaybta maamulka gudaha u soo galo kadib markuu dilay ninkii ka shaqeynayay intaas kadibna Cindy ayuu gudaha soo galinayaa qaybta sare ayaana ka soo galaysa si la mid ah isaga baaritaan dheer kadibna nasiib wanaag waxay ogaanayaan jasiiradii la geeyay gabadhiisa Janet ka hor intaysan jasiiradda aadinna John wuxuu dhac u geysanayaa dukaan hubka lagu iibinayay isagoo ka soo qaadanaya wax walba uga baahna howlgalkiisa durbadiina hubka Cindy ayuu ku wareejinaya ka hor intaysan booliiska goobta ku xiran intaas kadib Cindy gaariga booliiska ay soo dabaraacaysa ilaa ugu dambeyn ay gantaal ku dhufatay labadoodana dhinaca xeebta ay soo aadayaan diyaarad ayna halkaa ka soo raacayaan si ay jasiiradda u imaadaan dhinaca kale gudaha jasiiradda Jenny inay qolka ka baxsato ay isku dayaysa waqtiga uu soconaya ilaa ugu dambeyn John iyo Cindy ay jasiiradda imaadeen isla waqtigana diyaaraddii uu John ka soo booday waa ay cagadhiganaysaa nasiib xumane meedka Henrikas ayaa la ogaanayaa intaas kadib John Cindy ayuu ku amraya inay la xiriirto generaalkii ciidamada ugu sareeya ee Franklin kaligiisa ayaana jasiiradda gudaha u galaya si uu gabadhiisa u soo badbaadiyo intaas kadib John dagaal adag ayuu isku diyaarinayaa si toos ahna gurigii gabadhiisa lagu afduubta ayuu soo aadiya John Minoin ayuu hareeraha jasiiradda ku xiraya si toos ayuuna ilaalada guriga dagaal ula galaya dhinaca kale gudaha airportka Arias kooxdiisa ayaa imaanaya si ay John iyo Henrik halkan uga kaxeeyaan si lama filaan ahna waxay ka war helayaan meed diyaaradda laga soo dejinayo Henrik ayaana ogaanayaan inuu yahay tanina waxay ka dhigaysaa inay durbadiiba Arias u sheegaan in John uu baxsaday intaas kadib Arias in gabadhiisa la dilo ayuu amar ku bixinaya waxay ahaataba Bennett isagoo qolkii lagu xiray soo gali rabay John ayaa qarxinaya guryihii hareeraha dhismaha ku yaalay dhinaca Bennett in gabar yar ee baxsata ayuu ogaanaya isla markaana wuu ka soo daba ordaya isla waqtigana John wuxuu ahaa mid weli dilaya Arias ciidamadiisa isagoo isticmaalaya hubka noocyadiisa kala duwan si kastaba ha ahaatee Arias ciidamo dheeraad ayuu dalbanaya John dhankiisana isma dhiibayo mid mid ayuuna ciidamada uga takhallusaya ilaa ugu dambeyn uu guriga soo galay halkana Arias oo hubaysan ayaa kor imaanaya dagaal dheer kadibna John ayaa guuleysanaya dhinaca kale Bennett gabadhii yarad ayuu weli daba socday isla markuu gacanta ku dhigayna John qeelada gabadhiisa ayuu maqlaya nasiib xumane Bennett ayaa intaa kadib xabad garabka uga dhufanaya inkastoo uu dhaabac ahaa haddana Bennett ayuu u soo bandhigaya in dagaal gacan ah ay wada galaan Bennett dabaalnimadiisa waa aqbalaya si aad u xun ayayna isku dagaalayaan halkan dheer kadibna Bennett waa laga takhallusaya kadib markii bir awood badan caloosha laga geliyey dhacdadan kadibna jeneraalkii ugu sareeya ciidamada Franklin ayaa goobta imaanaya dhammaadka muuqaalkana John iyo gabadhiisa waa la soo badbaadinaya waqti xaadirkana John waxaa loo soo bandhigayaa inuu ciidamada militariga dib ugu biiro halkaasiuna filmkan maanta ku dhammaanaya haddaba si ay ku soo gaaraan muuqaalada noocan oo kale nagu soo biir sidoo kale agsaar muuqaal ku wax badan naga caawinaysa